KNN waddani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u goone aqoonsi baan doolina adna habartayn ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhigi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeere adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay Allaah ileeda si aad u hesho xubinta kala maane ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan Canon warnimay waanidi warramo war idaacadahan ka dhageysanayna nagala ta war maxaad ugu celinaysaa noo warrame war nadiif ah googli wala kale war kale u suban hayte warkaygu waa war weyne i dhageysta hadii aliin allayahay warkaaga maxkiil weyn oo sheegbo Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalida haye waligood waxbay qaban jireen labada waaxood haye kaalintoodi waa buuxiyeen waafiga ahayd haye waa weynkiyo wax garadkiyo kuway hor ugu wootaysay haye waa yeeladii ba gabiye waayaragii adarada lunsane waye arag iyo waayeel Soomaa dhawaan dhalinyaro qurba jooga ba u talisa dalkan warwar ma haysiine waqooyi hila koofurna waa gugacday shibis ka dhe libaanadii shalay uu sheegay goodax bare ee uu yiri waa shabaab dul yaraa tilmaamahooda soo helay wayna kale yihiin libaanka surwaalka kafeega hawata libaanka shaatiga girgiiran iyo okiyalaha wata midka shaatiga buluuga ah iyo surwaalka madow wata midka madaxa xiiran ee gaaban midka dheer oo xoog leh laha fa tashariga wata shal madmadowda dheer ee qusan midka hindiseeda badan waana aan midkaasi ogaada miskiin lamoodka garaaraha leh gaabka aanan hadlin wajigaadudka koofida qaba iyo midka meesha dambe fariista markasta intaasba waa shabaab la yiri war xil dhibaanka si socdan xageed uga reeb kan albaab ka soo galaya saxaa looga taga war kan jubud midowdu anka jarta mooshidina oo aamka ah ilaa hadda dhar iyo muqaalad noo sheegtay wax la garto oo dhaba ma aadan sheegin aduu golaha shacabka miya dad kale ku arag warwar ma haysine xildhibaanada aad sheegaysiin qaar aan maanta wasiirada laga dhigay hadda xildhibaanada wasiirada ahay waa si bateen ogaada war wax maanta wasiirada laga dhigay waa saddex xildhibaan mid hore wasiir uu ahaa labaana ku soo korortay war anigu waan yaabay qofku inuu xildhibaan iyo wasiir noqon karo horaan u ogeyne xildhibaan iyo laba wasiirna ma isku noqon kara war lanka shakhsiga ah ama baasboor muslimaan la dhukoro taas ama leeyo imisan waxa idin sheegayndii war qorshahan waran iyo gaashaan la yira waana difaaca ka hortaga mooshinada arya waxa difaaca qaraxida ka hortagaya waa ciidanka booliska Soomaaliya xaalayna waxay sheegeen godweyn oo ku yaala eelasha inay ka soo saareen kaydka hubka ee shabaab orgodka waxa laga soo saaray Sheikh Cali Dheer magu jiray hadda general Sakiya waxay sheegtay in wax alla wixii ay qarax iyo miina iyo hub shabaab heestan gacanta looga soo dhigay war general Google hubkan ay sheegtay ee laga soo saaray dhulka hoostiisa ma Google maabka ayaa lagu ogaaday warnimada waxa la yiri shimbirtii dab qaadaba waa bootin dheertahay aqalkeedii inay soo gubtaa looga baqayay baarlamaanka nimankii ku jiray oo la celin waayay shabaab baa ka buuxay dhahan xarunta teenaha ka ah habsha 4.5 baad ku qorateene intaasan ku soo koobayaanan si badin arriyadaha qoliyihiina warka badan waa idin digah ayaa ma shaqo joojina soo baxday general Google waxa uu yiri saxaafadu ma tagi karaan meelaha qaraxyadu ka dhacaayaan gudoomiyihii degmada xamarjajabo mugga hore saxafi ahaayo ka waramayay shir abniga looga waramayana waxa uu yiri jagboontiyada muddada ciidanku joogo way yar tahay ka kadibna shaqadiya laga joojiyay war kale isoo gaarayna waxa uu leeyahay aamin ambalaasna ma tagi karto meelaha qaraxyadu ka dhacaayaan mugga kii dhaawacmaa dhiig bax u dhinto inta dhimatanayaan qof laga ogaanin ga arinta waxay tagtay ha arkin ha maqlin hana sheegin war afka heroe mis afgo yambaa deega jirne hatan han dhoga heroe aniga ka daray arag maqal afkana xurmiyadan maqli jirin af la xirta shabaab aan ku nace igala tag war aragii yaaba la isku diidan yahay saxaafadu yeesan tagina lagu yiri general google ma wuxuu yiri waxaan la arkin waxna yaan la sheegin war gudiga tasuurka oo abdu qabdida oo hoggaaminaya waxay tagen kismaayo ahmed madobe maanta uu la hadlay wuxuu neeyay dasuurku waa inuu kala cadeeyaa nin walba ay wado uu leeyahay aye keegana oo meel ku sheega awoodeeda u cadeeyaa warnimiya war ma hayta
ana madawiina lafta gareengeega kursiyay way bedeli hal bedelo mayl ka bedeli ka saasana he bila amay fawsiil leel lika bedeli unina may suugaane hadii reer konfur galbeed ana ilin treeno lan ku wala wawro mansuur lika fadeesi aqo hasta morning hu feehil bgad lama helaaye war kursiga wasiir xash ka dhinta maanta wasiir la magacaabo sidad badna waxa wasiirka shaqada arimaha bulshada lo geeyay afayankii xukuumada wayaan xilliban sadex warfa namayo jabhadii Soomaaliya ay sidoo sanaka hor ka gudubtay aa soo laabtay war sidoo sanaba jabhaduna ay sidoo habantu sheegay jabhadu hoggaaminay in la yiraahdo Faisal Falaalug aa maanta soo baxday ciidamada Soomaaliland ay la dagaalameen jimcaala calaalugna waa sugeyna war falaalug guma falsho cusub ah war waa dayalo cusub goorba waa tafaafullo war war ma haysina maanta garow waa shir la isku tagay ahmed madawiyoon ay heefseedana ah haye maday saaqo bariga hadana ma seefaad keenta war shirki maamul goboleedada ayaa ka dhacayo oo ay ka qayb galayaan gudoomiyayaasha baarlamaanka war aaway maamulkii banaadir isteedo la lahay waa la sameynaya war arintii haaji muuse soo diwaan la xaliyay aroo maxaa la xalihaana kaarana lan baabur loo raacoyaan ku xiri war war ma haytana muqdisho mar hore ni salgeebi haye ee mayle han konfer galbeed haye ibn mayle hirshabeel haye ibn may sheegtay banaadir isteed haye ibn dowlad la helisi xuduudkaagu waa soo dhaaftay kala wareeg haylo war xamina kala wareeg war ma kala wareeg kara ifisiga ii sheeg kala wareeg hadii kala furu waa lix kala wareeg feeraha ka jabal anigu furahaaga mar rabe war wali adiga kala wareeg ku jira bugti wali waa dhacaysaa maxaa tala war kala wareegtaas maanta degmadaadan wiil lagu dilay war yaa bugta dhacaysaa sheegaysan general google ma ogiya antivirus baa loo dilaya antivirus iyo google waa wada shaqeeyaan waxaan idin iri markay urursan tahay qorshe la aqbaliyo leedahay af qura ayay dawladnimo waxa loo igmale ka adkaan karta waxaan idin iri ilmaana diina selo xiliha awashirko ilmaana diina selo xiliha awashirko ma saasada laga bedela wariya maye waa la feera wariya war naga xishooda wariyada naga taga allah idin ilaaliye